بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا ونعكسن داود يال كسر دواذة برنامج كينا دبك هذا القيبتا وحين نكذا هذا الدون نادنا عن مجال هذا مقدشة عاصمة الصومالية هل كاسي waxaa lagu balansan yahay maalinta khamiista ee berri hadii Allaah idmo banaanbax weyn oo la sheegay in lagaga soo horjeedo afgambigii dhawaan la sheegay in lagu sameeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble banaanbaxasi oo horey loogu balansanaa isla markaana la sheegay in wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu fasax u siiyay dadka reer muqdisho inay banaanbaxasi dhigaan ayaa waxaa geesta kale soo baxayay digniino ka soo baxayay ee maamulka gobolka Banaadir oo iyagu sheegayay in aan la qaban karin banaanbaxasi maadaama aan loo soo marin gobolka Banaadir in fasax loo weydiisto si banaanbaxasi uu dhaco banaanbixii ayaynu eegi doonaa bal meesha uu ku dambeeyay maalinta berri ee khamiista ayaa lagu wadaa in banaanbaxasi uu dhaco waxaana wali kala taagan dhinacyadii iyadu dhinaca amniga ku loolamayay ee lahaa banaanbaxasi waa dhacaya iyo ma dhacayo oo wasiirka amniga iyo sidoo kale ee maamulka gobolka Banaadir aha hadaba waxaa iyadana soo baxaya warar kale oo sheegaya in la dhalan rogay ama la afduubay banaanbaxasi iyo ujeedadiisii meel kalena loo weeciyay iyadana waa eegi doona maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta berri maxaase suuragala oo ay laga yaabo ama la saadaalin karaa in maalinta berri maadaama oo kale istaag xoogan uu jiro in maalinta berri lagu kala baxo magaalada Muqdisho waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad taariikhdu waa 12ka bisha January ee sanadda 2022 Jaamac soo dhawow way Jaamac Muqdisho sida aan ka soo dhawaajiyayba maalinta berri oo khamiisa waxaa loo balansan yahay in banaanbax uu ka dhaco banaanbax waxa hore loo noogu sheegay in lagu cambaareyn doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ficilada uu sameeyay ay ugu dambeysay ficilkii uu shaqadana kaga joojiyay ra'iisul wasaaraha isla markaana xafiiskiisa ciidamada ku geeyay haddana waxaa la leeyahay banaanbaxa waxaa lagu taageerayaa farmaajo laftiisa iyo maaragtay shirkii madasha wada tashiga qaran iyo waxyaabihi ka soo baxay welina waxaad moodaa dhinaca amniga marka la yidhaahdo aad baa la isugu haystaa wasiirka amniga banaanbaxan waa fasaxay gobolka Banaadir waxay yidhaheen banaanbaxaas ma dhici kara maamulka ka jiray maxaa suuragala maalinta berri بسم الله الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جود هم بقول الصومالية هرت وسلام يا ملك استوي شو جنب إن سلام الله عليكم بالنية حد مدة إن مرك الله في ريد مظاهرات كان يو قابك ما وح كلا على جد بجاي ويرى مارك تي ولا سيء ولا يسيء ومشاقة دبعت أوسن أول هري لهين يدمد إن لا يالي تاسنا واحد كين هي وضد كم ماشة شوقة نعيا ضع إسهايا كل سوني ده هذا بد ولا بقى تنكيسة وهاي سويان والله ما دين عقلا إسكو كل صون وسيد نبقى وحمارة يدو وحوش أي كرتا ما أي شرتو لا بقى قلا ولا بقى عدين عيدا كل سوني ده رأي يمارك تايتو نوع يرمارك خائن ما هدار تقف كل سوني ده هاي كوجر دنا وخائن مو oo qofka daacadda ah mar walba waa isku kalsoon yahay laba qolo oo iyagii is khiyaamaya dadkiina khiyaamaya oo maxaan ku yiraahdaayto waxa ay ku hadlayaan iyo waxa urkooda ku jira uu kala laba yahay ya meesha jooga labadooda marka is gaadaya marka in mudaharaadkii laga dhigo wax kale in qolaba waxay rabtaa ay ku hadasho in la tarsaasiyo oo nimba magac mudaharaadkii u bixiyo waxa keenaya meesha shirqoolada iyo dhagaraha maaragtay to aan hadana maartay xikmad lahayn ama aan aqliga iyo cilmiga midna ku fadhiin ee laab la kaca ah yaa keenaya marka waxaad moodaa waxa muqdisho ka socdo dhanba labada dhinac marka la waxa dhici doona laab la kac waa inuu yahay way waa maasantahay bal waxa dhici doona ay dambeeyo maalinta berri waxaan rabaa balanad wax iga iftiimiso banaanbaxan kolkii hore waxa laynoo sheegay inuu meesha ku wajahan yahay haddana waxa la leeyahay meel kale ku wajahan yahay yaa dhalan rogay waxa weeye mudaharaadka horta mudaharaadku waa dastuuri cid looga fasax qaadanayo haba yaraatee goortii la doono iyo goortii loo baahdo mudaharaadku mar hadduu mudaharaad amni yahay hay'adaha ammaanku waxay leeyihiin wargelin laakiin fasax qaadasho ma leh mudaharaadku waa la fasax qaadanayo qodobka labaatanaad ee dastuurka dalka Soomaaliya waxa uu qorayaa in mudaharaadku uu yahay xuquuq aasaasiya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin cidnana ayna uga fasax qaadanayn waa markuu nabad mudaharaad kale miyaa jiraba
in wasiir amni oo ma aragtay meesha hotel kulli doctor uu yiraahdo banaanbaxda gobolka banaadir qabanaya maamulka gobolka banaadir raaysan war ka hayn berri hadii wax ka dhacaan iyagii ay masuuliyad qaadayaan soo qasab ma aha inay yiraahdaan war jooji waxaan wado meeshan aad u xukuntida Soomaaliya wasiir amni u tahay wixii aad ka qaban karto Soomaaliya ka qaban laakiin gobolka banaadir banaanbaxiisa iyo wixii anaga masuuliyad naga saaran tahay cid aan anaga no soo wargelinna banaanbax ma dhigi karto gobolka banaadir ma cirku ku yaalaa Soomaaliya ka mid ma dhaay laakiin gobolka uu go'an yahay yahay lam joohar ma xukuma moqta kaadi war baan ku sheegay in warka kale helaa fiican ee gobolka banaadir Soomaaliya ka mid yahay waana xaruntii iyo caasimadii dalka Soomaaliya weey maamulka gobolka banaadir xaq uu ka yimid su'aal kale aan weydiin ma horta maamulka gobolka banaadir war su'aal kale aan weydiin horta hay ninka la yiraahdo wasiirka amniga ee xamar baan mudaharaad u fasaxay ku qabanaya boosaas mudaharaad ma ku qaban karaa soo ugu qaban karaa uu ku qaban wax u diiday ma leh wax u diiday yaa u diiday mise awood ma u leeyahay inuu ku qabto haa waa wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya dibi xadiiday meel cid diidaysa male hadii ay soo weydiistaan qol walba waa siinaya qoladii inaan la soo weydiisanin baa daran qoladii fiir warba ku sheegaya ii kaadi waxaan ka hadlayaa wax weey jaamac iyadoo Saciid Cabdullaahi Dan iyo maamulka Puntland aynan ogeyn wasiirka amniga ana federaalka oo qabanaya haday soo dalbadaan oo mudaharaad sharci ah yahay oo xuquuq lagu doonayo wasiirka amniga qaranka Soomaaliya waa iyo hadda marka aan wada aan iska hadal la weeyo markaas ma aha hadii aad waxaad leedahay wasiirka amniga hadana waxaad leedahay boosaasama oo xukumo haliga naftirkaagu caqli ma daro xaqiiqada ka hadal Soomaaliya jirta lama hadal inuu Soomaaliya fiiri Soomaaliya aan urugu waa kaala hadlahayaa geeda dhalood kala ma hadlahayo teeda kale warba muhiimadu waxa ay tahay soo Muqdisho laba dowladood baa ka jiraan go'aanu muhiimadu waa inta dawladdi la rabay dalka inay maamusho iyo tubkaba awood badan oo hadda soo baxday oo caruurta iyo haweenka eriyata Soomaan garan taas labada dawladood baa ka jira labadan dawladood marka berri bay u sharan tahay fardalla isu fuula la isma faanshay moota meeshan inuu nidaam iyo sharci dawliga ka shaqeeyo iyo inay jaantaar ruga noqoto oo nin waliba wixii uu hayay uu banaanka la yimaado wax ka dhaxeeya male waxa iyaga ka dhaxeeya waa gooni hadda sida aad ogeysaa jaantaar ruga noqoto maya waxa iyaga ka dhaxeeya waa gooni dastuurkii uu ku ahaa ninka lagu magacaabo Cumar Finish uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku ahaa ee lagu magacaabay ee gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay inuu helo state kamid state-yada Soomaaliya Soomaaliya garan waa loo diiday oo degreeta lagu soo magacaaba Soomaaha dastuurkii ninka soo magacaabay u kaadiyay dastuurkii ka soo magacaabay uu madaxweynaha ku ahaa isaguna uu gudoomiyaha ku noqday ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishana xaq u siinaya inay mudaharaadaan hadii taa uu diiday oxygen-ta intuu ka xiro shacabka Muqdisho halkaa ku wada dhintaan hadduu kii isaga lagu magacaabay ee uu gudoomiyaha ku ahaa ee lagu ixtiraamayay xuquuqdii shacabka uu siiyay eeg isagu wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo shacabkii ku cabanayay isaga ee xaqa u lahaa cabashadooda si dastuuriya inay u gudbiyaan wuxuu yidhi waa faldembiyeed isaga marka faldembiyeed kale ku jira oo dastuurkani magacaabay iyaguna dastuurka cuskanayaan muhiimadda marka waxa weeyaan oo xaqiiqdu ay tahay meeshan ama dastuur ka shaqeeyo oo dowladnimada iyo dastuurka intii la awoodaa ka shaqeeyo ama jaantaar rugaan bay noqono nin waliba labadii saxniyood buu su'aal kale iga jawaab fiiri gobolka Banaadir iyo shacabka aad u soo celcelisay moqta banaanbaxan cid rabtay ma shacabka caadiga ah ee gobolka Banaadir ba mise waa siyaasiyiin dal oo mucaarado oo maaragtay iyagu raba inay farmaajiyo ku xumeeyaan maaragtay maamulka gobolka Banaadir oo iyagu siyaasiyiin oo la yaqaan hebel iyo hebel miyaa banaanbaxan raba mise shacabka caadiga ah ee gobolka Banaadir shacabka caadiga ah ee gobolka Banaadir ba raba mayna aragtay inaga siyaasiyiin banaanbaxan yaad aragtay yaa kamid oo hadlaya soo shacabka gobolka Banaadir kamid maaha maya kamid maaha qaar ka dhacay galmudug iyo cirka ka soo dhacay galmudug iyo Muqdisho maxaa qaar ka dhacay galmudug galmudug oo dhanba xamar guurtay yaa galmudug oo dhanba xamar guurtay ay oka xamar lagu sheegay waa galmudug ee kalaad marka wax ay siyaasiyiin rabaan in la yiraahdo ma rabaan wax siyaasiyiin kaliya shacabka siyaasiyiintu waa siyaasiyiin Soomaaliyeed waa madaxdi umada Soomaaliyeed waa kuwii rajada ka qabay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan xaq bay u leeyihiin dastuuriya inay cabashadooda soo gudbiyaan cid hor istaagi kartana ma laha askariga inda shir jiraa askariga maya ilaa walba shir jiraa ilaa waa la istola farmaajo muxuu ku joogaa villa Soomaaliya kuma joogo
wixii ka baxsan 4 taas sano ama heshiis ma ama heshiis siyaasi ama haddii doorasho ka tagaya wuu iska ha waa qasab xaq iyo la meesha misaa dhista guriga 4 tii sano haday dhamaato doorasho uu qaban waayo ummada Soomaaliyeed doorasho qabsan fiiri farmaajo joogin ay Muqdisho dhisnayd oo Soomaaliya dhisnayd Hassan Sheikh oo joogin bay Muqdisho dhisnayd oo Soomaaliya dhisnayd Sharif oo joogin yey Muqdisho dhisnayd oo Soomaaliya dhisnayd oo kaad aan ku sheegay ayadoon cidibana joogin yey Muqdisho nabad ahayd oo barwaaqo ahayd oo dadku nabad iyo baraaro ku caana maalayay iyadoon cidina xukumin oo nin walba gurigiisa uu xukumo marka haddoo farmaajo buuxa balaaya dhici ma dhacayso balaaya barwaaqo ka dambay balaaya dhici ma naaranine Soomaaliga baad aragtida dadka noocaas qaba yaa ku yaad ma aragtay aaminsan tahay taasina waa ma aha aragti bini aadan ma aha maya anigu waxaan ka hadlay waxa weeye farmaajo waxa uu ku joogo waa wax la gartay madaxweyne bedelay wali ma iimaanin doorashada lagu jira doorashada marka ay baarlamaanka dhamaato ee madaxweyne la doorto kursiga adoo raba markaan anigu ka koco inaad ku fariisato hadaanan rabin inaan kaba kac ka war ما هو تاد ستور بكيالة دورشة سعودة دورشة هلا دم انت سكو حرندا ما خيالك انت خيالك اسكت انكو سونا غانا مرقور كبنادي الا خيالك اللي اسكت داي حتى عدي وقد امي سنت هاي وصي طب اما حانكو الى هذا يتو لو وجهو حقيق دي واقع هبق خراراتي وحقا يا هاي لكن لبق خيالي ما كلا امي سنة ما يا ما يا انو دستور كاد دل كلي هلو دق مو بالله دي انا لفتي دستور كاو سعودة ايو ايو دستور بينا هاي ايو ما صدا انكا سو قدمنو وحاو ايمان ايا قبل كبنادر maamul buleeyah maamul gobolka banaadir ma umar finish ba xukuma mise cali yar xukuma anoo cali yar ma aqaan horta laakiin umar finish baan aqaanaa umar finish ba gudoomiye cali yar looga dhigay ma ba aqaanaba wariyeyna ma maqal nin cali yar leeyahay barnaamijyada facebook ku jira ma taqaan hadii facebook activist ee sanwaa activist ee wad ma aqaanaa laakiin maamul gobolka banaadir gudoomiyihiisu waa ninkii la yiraahdo sawma aha umar finish laakiin waxa banaanbaxii wax kale oo gobolka banaadir aan ka aqaano haba yaraate ee oo aan umar finish ka ahayn mid jirto umar finish na shalo hadlo wuxuu yiri qofkii mudaharaada fildinbiyeed buu gacanta kula jiraa aad hadiyaa iskala barri hadii xabada dhacdo war shacabka feeri aniga aad iyo aad la'aan iyo waxa kama hadlay aanu dastuurka dalka Soomaaliya buu ogol yahay hay'adaha ammaanka hay'adaha ammaanka saraakiisha hay'adaha ammaanka ee waxay rabaan meesha biilka ay qaataan ee caruurahooda ay ku biilaan hooyooyinka ay maalin walba xabadeynayaan ay caayirsanayaan yaa laga qaadaa kismaayna canshuur laga ma qaado ee meesha la yiraahdo garowna laga ma qaado iyo boosaaso berberiya hargeysana laga ma qaado inta kuwi ka yimid oo burcad iyo mafia ah oo maxaa ku yiraahdaa tobada mushaardoona yaa xamar isugu yimid Soomaali garan maalin walba hoyooyinkaas iyo umulaha gobolka Banaadir jooga canshuurta laga qaada xabadihii lagu gaday yaa lala dhacay kuwi maaratay masaakiinta ay noocaas ahaa waxaan leeyahay markay saraakiisha hay'adaha amniga dalkan dadka Soomaaliyeed baale u shaqeeya leeyin ku yiri qof u shaqeeya lama dhihin qofkii qof u shaqeynaya waa goonidiisa maya qofkii u shaqeynaya farmaajo asaga mushaar waa taliyayaasha ciidanka farmaajo shalay uu shir jiraa qabto filan Soomaali iska dhex fadhiyaa ukaadi ninkii u shaqeynaya farmaajo asaga mushaar ha u doon ki xasan shaq maxamed uu shaqeynaya mushaar ha u doon ki u shaqeynaya roobran asaga mushaar ha u doon ki qaranka Soomaaliyeed u shaqeynaya laakiin waa kuma istaalihi qaranka Soomaaliyeed qaba fiiri istaalihi qaranka Soomaaliyeed qaba hooyada iyo dhalinyarada xuquuqdooda raadsanaya ee la abeesada meesha ku jirtaan iska bixinayna leh yaa mahabbad su'aal ina taaban karaan waa in amnigooda ilaaliyaan muhiimadu waa inta soo istaalihi qaranka Soomaaliyeed bixinaya mali ha istaalihi qaranka Soomaaliyeed ki shalay ku xidhay farxan qarole soo sharci daray ahay hal sano koor buu ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo dhamaan wixii uu sameeyay oo dhan dibba loogu noqonayaa farxan qaroole waa cornel dhamaan kii uu yiri xilbanka ka xayuubiyay iyo kii uu yiri darajan ka xayuubiyay iyo kii darajo uu siiyay sharciyan ma aha mana waafaqsana dastuurka dalka Soomaaliya madaxweyne sharciya oo mandate kiisii haysta oo ummada Soomaaliya shaqadii ay u igmatay bartanka kaga jira
يا وحبيحين كرا وحنا حيوبين كرا حيل إساقا مقعابي كرا إساقا حيل كدجين كرا لكن وان احترام النافر ماتشو مدحويني قران كسوماليات بوصون نقضي متشرو فرق أردهاية إساقا إيو حسن شيخ محمود يا شريف شيخ أحمد يا عبد القاسي سلال حسن انتا سوب هدو نور يهين دل كرا مدحويني يالبا كسو نقضي كواسو معوضي يهي عبدالي كواسي عبدو يساقو درا تشبحيو عبد القاسي نوابحين شريف نوابحين مقعيسي نوابحين أنا وانبحين قف ولي بوانبحين مركة مهمة بنتاوي ولي قابا ذني فهمين واي بنا معا وسياش قضا بيساء بنا معا دي بري سياسيين يسوس وبحان سيدي واقي هربا بعضي عبد الرحمن عبد الشكور حسن خيري انت يسوس وبحان حبدا اللي قلت دالي هذا السيدي وكرا دعوه وهذا لي سياسيين دي كالعرر موحال ورم دورا ما ملقي الشعب كي قبل كبنادر بلو دي لبنا معا ها وشعب إيوه وشعب جوبل كبن هذا لكن وحنديه لها كوا وحنديه لها إن نفنا ما حل أن لو ترجل المبحث لكن عررنا لكن إذا كسوت ما إذا كسوت هاجن حق كل من وردوا وردوا ولا عررنا هذا عرر عديد وما حد وحد أنا سأقول أدر دار مهيا ما كل إذا حب رأيو إذا كود دفاع يدل كنا يدل كنا يحقوق وجبل كبنادر إذا كود دفاع يا وحق كل هاجن أسكري مجرم هو الله صاد دري حب هذا وإذا كل رفتاه وحوي أن أردن تا ما جع يا ماموس يا مونت بتكتي إنسان صدق يا طبعا كبش الجين ورينا معلن تاريخ الجشاي نقاني أو تلوين لايدين رسو كوي دل كان أسر دنتي أسر رفاعي ليقول أسر دادي أم بعد قريب كان نقول إنسان وما قاعد يا ماموس أتقول إنسان هل يبغى أن أمر الله كل دنتي باشرة إذن كيدك وحق تاعنا تعدي متان والله إذن ماموس عبد الرحمن عبد الشكور هل يبون نقول حسن شيخ هل يبون نقول شريف شيخ أحمد هل يبون نقول ورجعنا تاسد بعتاء ما قولي الناس كتشوفه يعني ليه هذا إذا دفاع عن الديمقراطية هي الدولة نما الصومالية أو أيضا سبب الدفاع عن رقبة نفسها وصهورة الدولة نما الصومالية هذا إذا مش الدولة نما على الدفاع من الصومالية شو ماشي يا كصومالي قاعد مركو أي على مربع كصومالي وعلى وكدرين يعني كوس الدولة مركو إحنا كام مغلي أو كل هذا أنا كله سير هذا بقى على هدوس كي يهي هدوس الشيء يهي قف كديلا يكون مرة أنا سير هذا بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.